haweenaydu waxay ku sii jeeday inay la kulanto saaxiibkeedii marka si lama filaan ah dad shisheeye ah ay u joojiyeen baska. nin ka mid ah ayaa si hoose u weydiistay inay iska dhigto xaaskiisa, iyaduna way ogolaatay. wuxuu madaxiisa saaray garabkeeda isagoo iska dhigay mid xanuunsan. markii qof u yimid inuu hubiyo, iyadu waxay sharaxday in ninkeeda aanu caafimaad qabin. markii taas la arkay, qofkii wuu ka degay baska oo wuu baxay. ugu dambayn markii xaaladdu degto, ninkii ayaa si degdeg ah u weydiiyey waxa ku dhacay. gabadhu iyadoo cabsi dareemaysa ayay u sheegtay inay siisay daawo yar si ay uga caawiso falcelin. intaanay hadalkeeda dhammayn, ninkii si lama filaan ah ayuu suuxay. markii gaadhigu istaagay, gabadhu waxay damacday inay si aamusan uga tagto, balse darawalkii ayaa ku amray inay ninka la degto. markay aragtay inuu dhaawacan yahay oo weli suuxsan yahay, isla markaana iyadu ay ahayd shaqaale caafimaad, ma ay awoodin inay isaga tagto. ikhtiyaar kale ma jirin, sidaas darteed waxay heshay gaadhi yar oo ay labadooduba raaceen. tani waxay ahayd markii ugu horreysay ee ay magaalada timaado. had iyo jeer waxay ka shaqayn jirtay xarun caafimaad oo tuulo ah si ay u taageerto waxbarashada saaxiibkeeda. waxay ballan qaadeen inay magaalada ku kulmaan marka uu qalin jabiyo, taas ayaana sabab u ahayd imaanshaheeda. iyadoo aan magaalada aqoon u lahayn, waxay marka hore u tagtay guriga saaxiibkeeda. waxay fuushay jaranjarada oo garaacday albaabka. markii albaabkii la furay, iyadoo faraxsan oo rabta inay isku duubto, ayuu si naxdin leh dib u riixay. markaas ayay haweenay kale soo baxday, iyadoo ugu yeeraysa ninkaygiiyow. ninkii si degdeg ah ayuu u sharaxay in gabadhu tahay qof ka yimid tuuladiisa, kuna lug leh ballan qoys oo hore. markii ay taas maqashay, haweenaydii si kalsooni leh ayay isaga u soo jiiday, waxayna sheegtay inay hore u isguursadeen. gabadhu waxay weydiisay runta. markii loo xaqiijiyey, way is-celin kari weyday. maxaad ii been sheegtay ayay tiri. haweenaydii kale ayaa si kibir leh u hadashay, iyadoo sheeganaysa in asalkeeda